برساب كحجين كجبل كسناجنا لي أحمد الشيخ ماير كدقمة عرقة أبو إسماعيل حاج نور حقيات دولة هو سيد دقمة سيد سعيد عمر عابي يقار كم إذا حل دبانا دقولها الدجان كدقمة عرقة أبو أيات تعسي وذكره ودري قيس كي قرابة يقارن كي وكب حي الله ونحريستي مرحوم حل دبان عبد الله كام علي سول عين وكتر سنا قولها الدجان كدقمة عرقة أبو كاسيو أبين ما دي حالي كجيري يودي مجال دقره ويا عاصمة دمام الكبود لأنه ومدوين كودن بيجي وتشوجي حال ضاق دنك عافي ما تكيسا وحنا يجو تعسيد si diraya mas'uuliyiinta ay xildhibaanadaasi hadaladoodii kamid ahaa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ordintay abdullahi chama ali wa xildhibaan golaha deegaanka degmada ceer gaabo ku magac dheeraa suulcayn 72 bishan shanaad ramadaan kowdeeda ayuu marxuumkaasi wafaaday ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu shanadii ka waraabiyo dembigiisana dhaafo jirjir firdowsa uu ilaahay naga aqbalo inuu geeyo ummaddii uu ka geeriyooday caruurtiisii xaasaskiisii ehelkii golaha deegaanka degmada ceer gaabo reer ceer gaabo dhammaanba waxaanu leenahay ilaahay samiriyo imaanay naga siiyey maanta halkan ka tacsiyadaynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi xildhibaan cabdullaahi jaamac cali suulcayn oo ka mid ahaa golaha deegaanka ee degmada ceer gaabo oo xalay dhintay oo qadartii ilaahay iyo waqtigiisii uu u yimi ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu jannadii firdowse ka waraabiyo maalin khayr oo awala ramadaana buu dhintay ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu inta ugu dambi dhaafayo ramadaanta iyo khayraadkeeda ilaahay inuu ka dhigo baynu ilaahay uga baryaynaa waxaan taasi tiran yar uga dareen halkan ehelkii qaraabadii iyo dhammaan reer ceergaabo iyo dhammaan muslimiinta xildhibaan marxuum cabdullaahi jaamac cali oo ku geeri xalayto geeriyooday waxaan leenahay ilaahay isagana subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuro marxuum cabdullaahi jaamac cali oo xildhibaan golaha deegaanka ka tirsanaa oo xalay geeriyooday ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samiriyo iimaan uu ka siiyo kan tacsi uga diraynaa eheladii iyo qaraabihii uu ka tegay allaha u naxariistee marxuum cabdullaahi jaamac cali oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada ceer gaabo waxaanu leenahay ilaahay qabriga ha u nuuro jannatul firdowsa allaha ka waraabiyo innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan halka ka tacsiyadaynaynaa marxuum cabdullaahi jaamac cali oo xalayto geeriyooday kowdii bishii rabadaan bisha mayna ay ahayd 72 waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo halkan waxaan uga tacsiyadaynaynaa tacsi tiraanya looga diraynaa marxuum cabdullaahi jaamac cali suulcayn xalay geeriyooday waxaanu leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo golihii deegaanka iyo degmada ceer gaaboba samiriyeybaan ilaahay awl khayr qaba haynu ugu bedelo isla ilaahay qabriga ha u nuuro kitaabka midigta ha uga dhiibo waanu ilaahay uga baryaynaa allahu naxariistee xildhibaanku waxa uu ifka kaga tegay shan caruura iyo hooyadood innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun cabdiraxmaan axmed ilsari